ciidanka ayaa dana soo gudbay sirdoonka qaranka Soomaaliya deenis ayaa waxay soo qabteen shan xubnood kuwaas oo ku eedaysan in ay falal amni darro ay ka geysteen magaalada Muqdisho shan tan ayaa sidoo kale waxa la sheegay inay ahaayeen shabakad isku xiran kuwaas oo doonayay in magaalada Muqdisho ay ka fuliyaan qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorsheysan siday sheegeen hay'adda nabad sugid ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ciidamada NISA ayaa sidoo kale ka warheelay xogta xubnaan ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaas oo doonayay in ay markaas magaalada Muqdisho ay ka fuliyaan howlgal gaar ah oo markaas la xiriira qaraxyo iyo sidoo kale in ay dad ay dilaan siday sheegeen hay'adda nabad sugid ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA mid mid ayaa sidoo kale loo soo qabtay shan tan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida markaas lagu shaaciyay warka soo baxay taliska hay'adda nabad sugid ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA amniga magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay soo hagaagayay iyadoo ay yaraadeen dilalkii qorsheysnaa oo ay Al-Shabaab ay ka furin jireen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhac jiray magaalada Muqdisho waxaana ciidamadu ay markaas si laba jibaar in howlgalladu ay abn xaqiijinta ahaa ee laga sameeyay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya ayaana bilowinkii ugu dambeeyay waxay dadaal kala duwan ay ku bixinaysay sidii markaas looga hortagi lahaa in dilal qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyo ay ka dhacaan degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho dowladdu waxay sheegtay in amniga wax badan ay ka bedeshay sidoo kalena ay ka hortagtay falalkii amni darro ee mararka qaarkood ka dhacay degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho wadooyinka waaweyn waxaa lagu daadiyay ciidamo fara badan kuwaas oo sugaya amniga halka sidoo kale goobaha kalena lagu daadiyay ciidamo dharcada kuwaas oo markaas ka shaqeynaya nabad sugidda iyo sidoo kale sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho labadii sano ee ugu dambeeyay waxaa yaraaday dilalka qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyada ka dhici jiray magaalada Muqdisho marka loo eego sanadihii hore taasoo ay dad badan ay ku geeriyoon jireen waxyaabaha ka soo kordha howlgalladan gaarka ah ee ciidamadu ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho sidoo kalena lagu soo qabtay xubnaha ka koobnaa shanta oo ah markaas shabakad isku xirnaa halkan ayad kala socon doontaan Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees. Airtime xidig 204 gees. Reseller xidig 300 afar gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.